deegaanka dhumay oo dhaca gobolka sool waxaa sare ku diriray laba beelood oo walaal ah waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashooyin ah haddaba nabadoonnada ku dhaqan gobolkan bari gaar ahaan magaalada boosaaso ayaa saaka aerial tv u mariyay baaq nabadeed ay ugu dirayaan labada beelood ee walaala ah ee ku dagaalamaya deegaankaasi haye nabadoon xarag ayaa la taagan bismillaahi raxmaani raxiim wasala allahu cala sayidina maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin saaka waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah beesha baharar same iyo beesha qayaad ee ku dagaalamay ee dhumay waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaa in la joojiyo waxaan ugu baaqaynaa in la soo celiyo nabaddii iyo istiqraarkii waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatooyinkii faraha badnaa ee muddada badan aan dhagahayaga ku dhacaayey in lagu soo dabaalo nabadgelyo aad baan uga xunnahay inta khasaare ina soo gaadhay aad baan uga xunnahay annagoo reer boosaasooda reer budlaana ee ehel iyo xigaale ah waxaanu soo jeedinaynaa inaad dagaalkaa joojisaan dagaal wiil baa ku dhasha wiil baa ku dhinta wiilse kuma dhasho waxaanu idinku codsanaynaa wixii la kala tabanayo in lagu dhammeeyo afgarad iyo wadahadal idinkama maarmi karo waa idii iman lahayn haddaanu idin soo gaari karo insha allahu waxaan ku rajaweyn lahaa inaanu idii nimaano baaqaani waa nabad isimada hore u hadlay iyo isimada dhammaan annagoo ku hadlayna waxaanu leenahay ciddii soomaali ah oo wax kala tabanaysaa inay ku dhammaysato afgarad iyo isfahan ay ku dhammaysan qoray iyo wiilina ka dhinta ilaahay ha laga cabsado ilaahay ha loo noqdo ilaahay waxa weeye isigaa guushayna siinaya haddaynu u noqonno adaacadaha sidaan ka dhagaysanay meesha wax ka dhacay xasuuq waxaan ka codsanaynaa kuwa dagaalka wada oo odayaasha ah oo deegaankaas jooga in ay dagaalkaas joojiyaaneen waxaan kaloo codsanaynaa odayaasha dadka kaleeta ee ka agdhow aaggaas in ay hadalka annagoo hadlaynaa iyagu meesha way nooga dhow yihiin inay tagaaniin dadkaa kale dhex istaagaaniin habadaa sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo ilaahay laga cabsado dhiig muslim oo la daadiyo ilaahay waa qof muslima dhiiggiis adduunka aan joogno o dhan waa kala weyn yahay ilaahay aan ka cabsanno laakiin baaqaan soo jeedinaynaa waxa weeye dagaalka ha la joojiyo shasha shuruudlaan ha lagu joojiyo sababtoo ah dhib batani waa soo noqnoqotay maaha mid hadda dhacday waa mid soo noqonaysa waxay ku soo noqonaysana de waa wax jira wixi in la bara loo baahan yahay oo maaragtay la dul qaato oo la samro haddaan la samrin waxba hagaagi maayaan marka annagoo ah odayaasha nabadoonnada isimada reer boosaasood oo dhan baaq baa soo jeedinaynaa si degdega dagaalka lagu joojiyo ummadda oo dhan si degdeg in dagaalkaa lagu joojiyo baaqa baa soo jeedinayn weliba laba beelood oo walaal ah oo odwadaaga oo isdhalay oo isu abti ah oo isu seedi ah oo isu sadog ah oo qaraabo dhow ah oo isaxra inay maanta maalin waliba nala yaraado 34 baa kala dhintay dhaawacoodii baa haadu cunaysa meydkoodii baa la kala aasi waayaa waxaan odhan karnaa waa nasiib darro aynu ku dayanno kuwan dowlada aan dariskeennaa ethoobiya iyo eritrea waa aragnaa ethoobiya iyo onalaf waynu aragnaa maraykanka iyo kuuriya waynu aragnaa bal fiiriya waxaa lagu jiraa qarni nabaddii la qaatay ee colaaddii la dhigay oo loo soo jeensano horumar laakiin uma soo jeensano qarni tibdika laysu gurtay qarni laysuur dooxo qarni laba walaala ah oo islaam haysta colaadda ka taagan deegaanka dhumay ee gobolka sool ayaa soo noqnoqotay waxaana wararka ka imanaya ay sheegayaan in 40 qof ay ku dhinteen halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaaladii halkaasi ka dhacay shalay waxay soo tarayeen baaqyada nabadda ay dirayaan guud ahaan isimada iyo waxgaradka ku dhaqan geyiga soomaalida puntland waxaa shalay xafiiska madaxtooyada puntland ka soo baxay war-saxaafadeed baaq nabadeed loogu jeedinayo beelaha walaalaha ah ee halkaasi diruurtu ay ku dhacmartay axmed siciid xasan axmed jimaali aerial tv boosaaso